guddiga iskaashatada ayl oo kalumeysiga kamid ah odayna waa ay deegaanka ah. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafada Daljir insha Allah bismillaahir kariim, waxaan ka warramayaa waxyaalaha hadda dhacdada ah oo Ilaahay dhankiisa xagga Rabbi ka yimi oo roobabkii hadda ayaantaan bahaystay Buulaan ma garanaysaa khasaaraha geysteen. Markaan warbixin ka dhiibo horta iskaashatada kalumeysiga degmada Ayl khasaare ballaaran bay u geysatay, oo gaadiid leh oo qalab leh dhanaane ilaa kabaal xataa garmaal oo markii wacyigelinta la isgeliyay oo la yiri badda laga cararo, gaadiidka badda saara ay u carareen oo garmaalka caariyeen, lix siximadood bay kula tageen biyuhu iyo qalabkii oo la meeshaas Ayl dhanaane gabac kabaal maraya sida aan ku warhayno waxyaalo weyn bay u geysteen, gaadiid leh oo qalab leh waa xagga iskaashatada. Qurunkii badda magaraysaa xoolaha oo geel oo ari oo dabeera leh soo caariyeen xeebaha, magaraysaa meel kasta waa ka soo caariyeen, haba u badnaato magaraysaa Ayl oo hadda qurunkii dhooban yahay. Magaalada Ayl markaan u soo leexdo way kala go'an tahay magaalada Ayl, dadka ku nool dad 500 weeye, xaggana badba ka jidha, xaggana birrigii waa kala go'an yahay oo daawad xataa raashinka loo wadi daawad baa lagu rugi, jidku waa go'an yahay, badi raashinka loo waday oo magaraysaa u socday oo magaraysaa waa mari waay. Intaa horta waa xagga magaraysaa iskaashatada guud ahaan. Marka aan ka waramo waxyeelo weyn baa soo gaadhay reer baadiya, badda laga baxaa la lahaa gudaha meesha gudaha laga baxo, wixii oo dhan waxay magaranaysaa biriga wax ka imaanayaan lama oran. Hadda ummadu way fara badan tahay, meel walbana waa joogtaa, aad iyo aad baana magaranaysaa loo dadaalay, laakiin wax ka weyn baa yimi. Afar iyo labaatan saacadood baa xooluhu magaranaysaa roobku haystay, bad iyo biriba way soo ekaatay. Xoolaha nool oo geela leh oo ariga leh magaranaysaa qarxis iyo baqbaq iyo iyax iyo Ayl aagiisa intaba way kala tagay, wax badan oo cayraa jira. Hadda garmaal oo kale 10 reer baa ku cayroobay, iyaxda baqbaq iyo u dhaxaysa meesha leh qarxis 10 baa ku cayroobay, inta kale 20-ka 20-ka 40-ka intaas way badan tahay. Insha Allah guriyo badan baa ka dumay Ayl, ilaa 35 guri baa la yiri baa dumay, beerihii wixii beer ahayd ilaa qansaxle ilaa beday waxba kuma harin, dadka qof baa ku dhintaa la yiri. Saanu ku warhayno anigu intaasaan warbixin ku dhiibayaa, waana salaamay salaamu calaykum. Ilaa hadda waxaad sheegtay 72 saacadood ka badan baa roobku deegaanka ka da'ayay, khasaaraha aad sheegtayna waa u gaaray. Ma jiraa wax gurmad ah oo dhinaca dowladda iyo hay'ada iyo cid kale oo iskaashatay oo dadka ay isxilqaamay oo deegaanada isgaaray? Dadka deegaanka ay way isxilqaamay oo dad badan baa loo gurmaday oo baadiyaha wax loogu geeyay, waa dadka reer guuraaga ah oo tuulooyinka baqbaq oo kale, qarxis oo kale, kabaal oo kale, maray oo kale, dad wax soo gaareen baa loo gurmaday. Ay laftigiisa sidoo kale waxbaa la gaarsiiyey, laakiin haddii waqti la socon karo oo maahayn hadda iyo wixii loo gaaray noqonaysaa, laakiin xagga dowladda weli wax nagama soo gaarin iyo hay-adaha toona. Waayahay aad u maasan yahay kaas waxaa xubin ka mid ah iskaashatada kalluumeysiga degmada Ayl. Guddoomiyihii iskaashatada ayaa isna lala fadhiyay. Guddoomiye soo dhow, adoo magacaaga saxan ku bilaabaya, bal inta uu noo sheegay mudanahan maxaad ku daraysaa? Waa soo dhowahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa raadiyo Daljir. Marka labaadna aniga magacaygu waxaa ahaa Maxamed Saciid Waabari, waxaana guddoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga degmada Ayl. Raadiyo Daljir ana soo booqday, waxaan u soo booqday dhibaatada ka dhacday ee roobka keenay iyo duufaamihii degmada Ayl. Inta laga xukumo degmada Ayl oo degmo ballaaran, ilaa 41 tuulada hoos yimaada, dhanka badda waxa weeye dhinaca bari oo kabaala, dhanka koonfureeduna waxa weeyaan waa dhinaca Jiifle iyo Gaalo ama Garac dhexga, intaas ka koobanta xeebta Ayl kalluumeysatada. Dhibaatada gaadhay waxaa ka mid ah dadku digniin bay qabeen wasaaradda arrimaha gudaha, dadku digniintay qabeen waxay sameeyeen qalabkii badda waa laga guray, saxiibadiina waa laga jiiday, waa laga diyaar garoobay, laakiin waxaa la dhigay meel munaasib ku ah in qalabka la dhigo. Dhibaatada dhacday waxay ahayd lagama filan in biriga uu ka imaanayo daad
kasoo rogmayo fara badan sidii la arki jiray dadkii waxa ay qalabkooda ku waayeen dadkii ka yimid biriga oo kasoo rogmaday saaxiibadeena way isku garaaceen qalabkan guud ahaan badda ayaa lagu daray halka dhibaato ka soo gaadhay laakiin cid ku dhimatay oo hadeer oo soona ay badda ku dhimatay maana muqal markii laga reebo qof laba qof oo ku dhintay qof beerley ahaa oo Itoobiyaan ahaa degmada Eyl oo hadda aan meedkiisa lahayn laakiin guud ahaan kala oo waxay dib u geysteen beerleyda degmada Eyl waxay u geysteen beeraha degmada Eyl halka koobayeen halka koobayeen qasaxle laga bilaabo ilaa Baday ninkii yaqaana Baday 5 km bay u jiraa Daawad ba magaalada badda ku taal beerahaas badda lagu daray tir intee ahaayeen babay baa ku oola limba ku oola waxa ku oola bataato yaaya ku ooleyd yaani inta qudar lagu beerto dhama ku oola waa la suuq geyn jiray gobolada la geyn jiray waxa la cadeynayaa iskaashatada cadeynaysa xubnaanka wacay ee jifle iyo gaalo oo dhinaca garacda in leenti iyo babayga laga cunayo garacad oo dadka halka jooga ay ka dhixsanayaan leenti iyo babaygi waa dareemaysa dhibaato inta tara leeg ee gudahaana guriyihii way burburiyeen hooska oo la oo beeraha ku dhawaa ilaa iyo 30 qoys baa barakacay oo ogada loo soo saaray Daawad oo guriyihii la kala qoomay meshii guriga ahaa iyo meshii kale waxa laga soo saaray dhagxaan tan kala dhibaato jira kala waxay tahay Badi iyo Daawad way kala xiran yihiin godon bay Badi ku jidhaa waxana keenay wadadii baa goday Badi iyo Daawad u dhaxeysay waa laga soo saaray buuro qofka loo sheegay qof arkama qofka loo sheekay oo san qorxin karin waxa la cadeeyay in hadii ay kambaliya tagaan ma aqaan ay cagafiyo laakiin si kale oo gacana in aan lagu dhameyn karin dadkaas waa go'an yihiin waa ilaa iyo kun qof dad waxa dad ku dhow Baday iyo nooxa ku xireysan markii laga reebo gabac iyo dhalan ay dadka inta aad go'an rimiga waxay raashin ka qaataanin ama adeega waa Baday Baday marka korbe ka go'an tahay in uma gudbi karo gaadiid ma gali karo qofka lugeynayana waxa sidaya biyaha dhacaya dhibaatadaas ka jirta sa gurmad baa la sameeyay reer Badi waa soo gurmeen Daawadna waa laga gurmeen maamulku laakiin waxa la isla cadeeyay hawshan ay hawl balaaran tahay oo aan shacabku wax ka qaban karin lowr ciido lagu shubay qof badal ku kala bixiyay hawshu waa ka weyn tahay waxaa la sheegay muddo ka soo dhacay qarni iyo 20 sano guriyaha daad ku qaaday baa la dhisay Sayid Maxamed Bakuse ee 1900 iyo 4 baad daarta dheer Daawad loo dhisay guriyahan ilmo Saalim baa lahaayo Saalim baa jureer oo injineerkii dhisay dalcada baa lahaa wiilashi caruurtiisa baa hadda leh iyaguna xilligaas la dhisay intaa wadanka daadmaha marayay duufaanaha dhacay dhibaatooyin baa wadanka ku dhacay wali biyo meeshay gaaray ma gaarin runtii waa dadka waayeelka oo 100 sano ku dhawdhow hadii la wareysto waxay dhahaan anagu xamaan arag kulli intay ay ku ogyihiin runtii waa musiibo qaran hadii Ilaahay wuxuu keenay weey alxamdulillaah rabbil caalamiin wuxuu Ilaahay kuu keenay Ilaahay lagu mahadnaqo weeye dhibaatadaas ay haysta waana kala go'an tahay dadku aad aan gudoomiye ma jiraa ilaa haatan wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca dawladda ka socda maadaama haatan garow aad joogtiin xafiisyada dawladda waa tagteen dabcan san filayo ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo dawladda ah gobolkii gudoomiyihii gobolka ilaa deegaankii wax u jihaysan si guud kolleyda wadanka hadda shalay iyo maanta kaliyaba horta inaha la kala furtay oo roobka kacay dawladdu waa ka hadashay wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay wadanka kulli in gudahaan bitnaan loo baxay intay dhibaatadu gaadhay loo baxay meelo badan barigaas waxa jira dad ku dhintay meelo badan waxa jira hadii la masaaso kale dhibaatooyin wadooyinka go'een waxa in loo baxay dawladdu waa cadeysay gurmad loo dirayo laakiin gudahaan hadda reer ay de wax wali ugu dambe maleeyba maanta baa socodku noqon karaa hadii xataa laadiyo laakiin se waa loo qalab qaadanayaa waa dawladdu wax dhawaadeena iyo wixii kala haa islaam oo gacan geysanay waayo dadka hadda waxa uu u daranba wax kala ma beerahaasi nafadee waxa uu yahay dhibaato ma lahayn labada magaalo kala go'an dadku hadii la isku socdo qofku adeegiisa soo gaarayo nolol ba haysta laakiin qof la leeyahay wixii aad cun lahayd waa ka go'an yihiin magaalada lugun wuxuu dulno wuxuu soo qaadi karo togbiye ka marayaan magaalada 5 km badda dhinaca badda jidho halkaas waxa weey dhibaato ka jira waxa kale oo jira iskaashatada waxay ka qaadeen doonyo fara badan oo la biriga badda wax kama qaadin wax jira dhuurta kuwa ku jiray oo la gambeeyay oo lagu cunahay xilliga la dhaw la jiiday oo laga xireeyay badi oo caadi oo saxmad caadi shaqeynaya iyo kuwa xeebta ku dhawaana way isla dhacday oo motoradii isku garacday waa jabisay
qalabka guud ahaan oo laabiriga oo awl iskaashatadu kala soo baxday digniintina dad baa badda biriga ka soo rogmay badda lagu daray intaan ka warhayno dhanaane oo ay laga xukumo iskaashatada baktiga xooluhu geel iyo ariba leh ee uu yaalaa ilaa kabaal iyo garmaal waxaleeya iyo maray iyo gabacna dadku hadda waxay ka cabanayaan waxaa ka mid a baktiga iyo waxbaa ka soo cariyey oo aan dilaacin iyada ruuxeedu wuxuu ku hayaa xagga caafimaadka wuxuu ku hayaa dhibaato culus oo de waa dareemaysaa dhinaci badda maadaama xogogaala u tihiin kalumaysatadii aan aad tihiin baddu sidee bay tahay baddu waayaha waa kacsanay dabcan duufaanadii iyo digniinihiin ahaatan xoogaa waa yiraahdeen dhinaca badda maxaa laga soo sheegaya dhinaca badda kulli hadda qolada sagaasha hawada waxay leeyihin weli roobkii dhinaca beriga usoo baxeen dabariya laakiin weli roobku cusboonan karaa weli baqdin baa jidha ilaahay baase wax kasta keena oo dee dad badduna hadda waa degantay guud ahaan mar haddii duufaan wuxuu duufaan bay ahayd safmara haddii duufaantii dhacday baddu way degantahay oo hadda baddu wax dabeyla ma leh magaalada xigta dhinaca badda badeyna duufaantii guryo badan bay saqf ka qaaday oo dabayshu hal saac bay haysay afar shan saac bay qabatay lix saacna waa ka goday halkaasaa ilaa toban qoys baa la sheegayaa in ku dhow internetki ka biibay guud ahaan guryihii laakiinse an iyaga wax gaarin oo ilaahay nabadgeliyey marka dhibaatahaasaa kolley hadda wadankii ka jira guud ahaan